guddida beelaha habarjeclo ayaa waxaa maalmihii ugu dambaysay kulan uga socday magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan kulankan oo xogtiisa aad loo adkeeyey ayaa waxaa looga arinsanayay afar qodob oo ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo colaadeed ee ay somalilan martigelinayso waxaana ay guddidu kulan la qaadatay ganacsatada beesha bariga burco iyo sida oo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka somalilan qaybo ka mid ah qaybo ka mid a salaadiyiinta kulankani hogaaminaya oo warbaahinta xoggaal ay la xidhiidhay ayaa waxa ay ka heshay xogo kala duwan waxaana aynu kusoo koobi doonaa warbixinteenna guddida guunka ah ee beelaha habar jecloo ah ayaa kulan uga socday maalmihii ugu dambeysay magaalada hargeysa ee caasimada somalilan kaasi oo ay uga arrinsanayeen xaaladda colaadeed ee gobollada bariga somalilan ka jirta iyo sidoo kale muranka siyaasadeed ee dib uga soo cusboonaaday doorashooyinka somalilan oo ay hore iyagu go'aamo uga soo saareen ugu horaynbana waxa ay guddidu kulan la qaadatay sida ilawareedyadu noo xaqiijiyeen ganacsatada beelaha bariga burco kuwaasi oo ay ku wargeliyeen in difaaca qarannimada jamhuuriyadda somalilan iyo sida oo kale deegaamada wakhtigan xaadirka a diriirtu ay ka socotaa ay daruuri tahay loona baahan yahay inay hiil iyo hooba isla garab taagaan ciidamada s s b oo wakhtigakan ay guddidu doonayso in si casriya loo qalabeeyo ilowareedyada ayaa intaasi waxay ku darayaan qaybo ka mida ganacsatada waaweyn ee somalilan inay arintaasi ku gacan saydheen hase yeeshee si rasmiya ay isugu afgarteen intooda badan ganacsatada reer somalilan ee kasoo jeeda beelaha bariga burco in la yskarabtaago ciidankan wakhtigan xaadirka ah furimaha ku sugan hore ee madaniga qodobka labaad ee ay guddidah beelaha bariga burco si weyn u gorfaynayaan wakhtigan xaadirka ah ayaa ah in awood dheeraad ah loo sameeyo ciidanka s s b ee jiidda hore wakhtigan xaadirka ah jooga kaasi oo ay si gaara u falaqaynayaan dhismihiisa iyo dheelitirkiisaba maadaama uu hortaagan yahay duufaanada huwanta magaalada laascaanoode xarunta gobolka sool ay kusoo afuufayaan bariga somalilan iyada oo wakhtigan xaadirka ah ciidankani uu doonayo inuu isballaadhiyo qorshaha ay guddidu la doonaysaana uu isla kaa yahay ayaa loo baahan yahay in hiil taageera a laysla garab taago oo dhinaca xukuumadda somalilan ah iyo sida oo kale dhinaca ganacsatada iyo qurbajooga kasoo jeeda beelaha bariga burco oo iyagu si gaara loo baahan yahay inay waajib isaga saaraan ciidamada tan s s b ee difaacaya deegaamada bariga somalilan iyadoo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan laftiisa uu ku sugan yahay ayaa haddana waxa ay u arinsanayaan guddidan inay si gaara u qalabeeyaan sida oo kalena awooddiisa iyo imkaaniyaadka uu u baahan yahay kor ugu qaadaan ciidanka gaarka qodobka saddexaad ee ay guddidu ka wada hadashay amase faaqidayso ilaa iyo hadda ayaa ah doorashooyinka somalilan oo mar kale muran jawi hoose ku socdaa uu ka soo labakacleeyey iyada oo ilaa iyo haddana aanay wax taagan jirin ayaa guddidu waxa ay isla eegaysaa go'aamadii ay ka soo saareen iyo sida ay u dhaqan galeen iyo wakhtigan xaadirka ah cidda lidiga ku ah ee hortaagan iyadoo xukuumadda somalilanna sheegtay inay go'aamadaasi u hoggaansan tahay sida oo kalena guddidaas iyo madaxweynuhu ay si gaara u kulmeen marar badan qodobka afraad ahnakan ugu dambeeya ee ay guddidu falaqaynayso ayaa ah difaaca jamhuuriyadda somalilan iyo doorashooyinka in la kala saaro oo aanay isku xidhin deegaamada qaarkood in doorasho waddanka ka dhacdo iyo sidaoo kale in la difaaco taasi oo si weyn ay aragtidaasi u aaminsan yihiin deegaamada mucaaradku wakhtigan xaadirka ah waxaana ilawareedyada aannu ka helayno kulankaasi ay yeesheen guddida beelaha habar jecelo ay sheegayaan inay si gaar ah ula kulmi doonaan madaxdhaqameedka deegaankaasi oo wakhtigan xaadirka ah siyaasadda iyogu gorfeeya warbaahinta xogugaal oo si gaara ula xidhiidhay salaadiyiinta hogaaminaya kulankan ayaa waxay u xaqiijiyeen inaanay xog dibadda u baxda wakhtigan xaadirka a haynin oo warbaahinta la hadlayn hase yeeshee kulankoodah iyo dooda ay gorfaynayaan marka ay usoo dhammaato ay soo bandhigi doonaan qodobada ka soo baxa wixii werarahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo aadan